madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaaray magaalada Addis Ababa halkaas oo uu wada hadallo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Waxaa kulanka looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda Geeska Afrika, xiriirka Itoobiya iyo Jabuuti. Cunaqabateyntii dhowaan laga qaaday Eritrea, madaxweyne Geelle ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ugu mahadceliyay kaalinta uu ka qaatay in cunaqabateynta laga qaado Eritrea. Qodobada kale ee looga hadlay waxaa ka mid ah sidii Itoobiya kaalin ugu qaadan lahayd dib u soo celinta xiriirka Eritrea iyo Jabuuti iyo xallinta murunka u dhexeeya xadka labada dhinac u dhexeeya. Geelle ayaa Addis Ababa kaga qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika, sidoo kale wuxuuna boogaadiyay dadaalka ay dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka muujiyeen isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha Bariga Afrika. Salad Soomaali, Sam News TV, Muqdisho.